waxaan ka socdaa telefishinka codka bariga afrika shalay talooxa la ansixiyey lix xubnood oo ka mid a komishinka cusub ee doorashooyinka xisbiga wadan iyo xisbiga cudbo way qaadaceen ma laga yaabaa xukuumaddu tallaabo kasta ay qaadayso inay ku adkaysanayso in ay meel mariso go-aankeeda bulshadii aad ka tirsanayd isla markaasna ku taageerto waxay sugaysaa go-aankaad ka qaadan doontaan taladaasi sidoo kale ma laga yaabaa inaad u qaadato sidii doorashooyinkii madaxweynaha xubnihii sagaalka ahaa toddobada aad qaadateen iyo sidoo kale tallaabadan shalay dhacday inaad sidii kuwii kale oo kale aad u qaadataan maadaama xukuumaddu idinkaga adkaatay tallaabooyinkaasi xukaamadu dee waxba kuma adkaano horta waxay qaadatay ian la garanaynba waa ka jawaabay xisbigu sida aan ka noqosho lahayn ayuu u go-aamiyey inaanu kana mid noqon lana shaqayn waxaan idiin sheegayaana go-aankaasi waa go-aanka ama dambe xisbigu qaatayggo-aanka xisbigu qaatay waa kama dambeys inaanu lana shaqaynin kana mid noqonin gudoomi magacayga waa luqmaan maxamed ka socda telefishinka bulsho adigu hore waxaad ahayd gudoomiye aqalka baarlamaanka somaliland bal shacbiga somaliland ku dhegeysanaya u sheeg sharciga kuu fasaxaayo xubinaad gudbisay inaad dib uga soo noqoto sidoo kale xisbiga kulmiye wuxuu sheegay inuu doorashada qabanaya lixda xubnood u qabanayso ma ka qayb gelaysaa doorashoa lixda xubnood qabanaya horta sharciga ii diidayana la soo noqda adaa ii sheegi doona hadaad garanayso hadaad adigu garanayso ii sheeg sharciga ii diidayaan xubinta la lakin adaa kuwiidiya hadduu jiro gudoomi anaada ku weydiiyey laba xisbiga kulmiye laba xisbiyo ka maqan hadduu leeyahy doorashan qabanaya magacanaa ka bedelo dee muuse laan ha u bixiyo markaas telefishinka dalka t v baan ka socdaa marar badan oo intii labadii sano ahba xisbiga mucaaradka wadani kalsoonida commissionkana waa kale noqonayey waxa weeye shirna waa ku dhawaaqay hase ahaatee wax habeeraatee oo tallaabo oo aad hore u qaadeen ma jirto hadda waxaad leedihiin waa talid gaga adkaaday cad ahayn golihii wakiiladana aad leedihiin waa la afduubay marka iminka shirkaaga laga dareero maxaa tallaabe la qaadi doonaa ma mudaharaad baa dalka ka dhici doonaa maxaad doonaysaa inaad qabataan horta tallaabo kastoo sharcigu ogol yahay dastuurku wuxuu ogol yahay mudaharaad salmiga ogol yahay rayiga dadku waxay ku dhiiban karaan qoraal waxay ku dhiiban karaan hadal waxay ku dhiiban karaan shirar intaba waa noo banaanta xisbiga inuu qaado gudoomiye magacaygu waa cabdirus beersiyad waxaa ka socdaa telefishinka universa sida imika hadalkaaga aad ka dhawaajisay waxaad tidhi labada xisbi kuma wada jiraan guddida commissionka ee shalatole ee ansixiyeen golaha wakiilada sida muuqatana xubnihii ay soo xusheen xisbiga wicid way joogeen goobta waxaana ka mid ahayn kuwa la ansixiyey ba arrintaasi see noqonaysa ota taa kamid noqoshaa xubintoodii wicid baan weydiiyey laakiin go-aankii shalay labada xisbi wada qaateen waxay qaateen inaanay la shaqaynin qolada laydi waa la ansixiyey waxba go-aanka xisbigaale commissionka wuxuu shaqeeyaa axsaabta hal xisbi uma shaqeeyo marka hadday laba xisbi ka maqan yihiin waxay la tahay maxamed kaahin iyo muuse baxay u qabanayaan doorashada maya waxay samaynaysaa xaal har maalin cad baa la gashaa saddex xisbi waxay ku heshiiyeen in commissionkii hore la bedelo madaxweynuhuna maanta saxeeyey waana ag toogteeno waana dub taagnay horta heshiiska hadde madaxweynaha ka baxay muusa ka baxay manu waayin qof aan commissionkii hore kamid ahayn xubin kamidana de xisbigiisa kamid ahay oo annaga sanadkii hore commissionka ka horreeyey doctor fadel baana lagu soo celiyay xisbigu kamid yahay fadel looma eryanaynin reerkiisa iyo wixii ka yimi laakiin waxaa loo lahaa wadani baad ka tirsantay cabdirashiidna shaksi ahaan looma haysto
هلا هاي سان لو عدلي هاي وأنت أسوق كليب هاي سان بقول كليب بكوشيرة أنت سوشيال ميديا مركا جوارك حسبي دي بحوي كوميشن لحد هذا اللي هلا مركا سمر الدور شو كم الدور قدومي وما تصدق هاي مقعي هو بيتري كوسار وحنا كسر على تلفزيون كسهن خلاصاتك دولته كشو مركا ضد بدن ودولتها قانون ليها كهل ليها وحيرهان خلاصاتك بدن دعي وحنا كلين معارض أذج وأريد تاسي كفل عليا معارض ضد هذا ويناني أذكين مسوارك مايا لكالتي معارض كموسى قال له معارض مقضي ما كان دخل هو معارض مقاعد كره قد ما سنت مقاعد واحد من عزوز وحنا كسر التلفزيون كوريا ان الشركه اللي جرى اذا حد يكي كوري ما نهرا قبطي وحنا كسو عيسى موسى وحا كان مقن ارغ مدحوينه وشد وحا يسويدينسا قدومي عبد الحير رميان واقونسين مصبحين وهي مدحوينه سوملان سي وحا كلا جرى وصدي وريق بري يراق وصدي يا ما خذ مواسي قبل أنا ملاين. هاي سؤال بقى. هاي بس. متى أروح على هانتر تقول ليها كلها وكل السمان. حيار البدن وشعب كسي أي واحد كذا نوى من الداخل. right. هل أنت بيسي وكم غنت واحد من جميع حسب المعارض كي ودم. ولي حمل تاج وكم غنت والله الله. هذا الكلام أنا حكيت تقولي وكل ده حلو ده سيلد. سيلة داسي أي ذات كيسويتين يعني سيلة ذات كلوك اللي يسبه سيلة حوالا لوك اللي يسبه فلذات كوا عطية سيلة داسي إني كبرنا بتكسر صمين ده سيلة داسي يعني بدو أنا عايز أخلص سمع قصة بيشك ولا أصل منك من أضربها بعض ما أروح الشهرين وموشكين سبيا جها سبيا موضعي ما حد سؤال سبيا منك من أضربها بعض ما واحد شهرين وموشكين كان سبيا جها سبيا وكو سبيا طور شيء إن قام لا ما بدك سؤال تسي هذا سكر حلوة صحيح صحيح أنا مو جاهد أنا كتير أيه أنا كنت أقول وين ما تقدر تقول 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 ما ت